iyo weerarkii waxiishnimada ahaa ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolaa ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Wariyaheena Maxamed Xarbi ayaa warkan ka soo diray magaalada Melbourne. kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa waxaa soo qabanqaabiyay gudoomiye ku-xigeenka Global Somali Diaspora ahna wakiilka dalka Australia Axmed Tooxow ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha Global Somali Diaspora Jawaahir oo ka timid dalka Ingiriiska, iyadoo sidoo kale kulanka loogu baroordiiqaya shacabkii lagu laayay isgooyska Soome ee magaalada Muqdisho. Global Somali Diaspora waxa weeyaan in aan maaragtay xoogeena mudeyno, cuudeena mudeyno, caqligeena mudeyno, muxuu ahaa khibradeena iyo aqoonteena inaan isku keenno. Sababta waxa weeyaan yani hadda markaa fiirisa conference-kii adeertaan 2 maalmood la soo dhaafay, waxaad arkayseen yani dadka iyaga markano cilmiga iyo aqoonta iyo markano waxyaabaha ay leeyihiin, taasoo marka qof qof ahaan maaragtay qof kasta uu awood u leeyahay meelaha markna uu ku takhasusay inuu wax weyn ka bedelo ama ka qabto. Aad muxuu ahaa tu murug la weeye marka Ilaahay waxa u baryayna intay dhimatay Jannada Firdows inuu ka waraabiyo, inta dhaawacatay Ilaahay inuu bogsiyo, intii waalid iyo walaal laga dhintayna Ilaahay samar iimaan inuu ka siiyo, dhammaanteen inuu samar iimaan laga siiyo. Waa musiibo qaran. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu arrimahan halkaas noogu reebo oo qalbigeen isku soo furo. dadkan waxaan ka dambeeyna leeyihiin ayagan inay gartaan, bal waxay dhammeeyeen inay yihiin dad ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulu llah inay yihiin. taasna ilaahay xadiidul qudsi uu ku yiri naf muslima la dilo waxay ka weyntahay adduunko dhan la laabo ayay ka weyntahay. marka naf muslim in la iska caadaysto waa arrin cajiib ah, waa wax ugub ah ummadda Soomaaliyeedna aanan hor u soo maran. markii laga reebo 10 sano ugu dambeysay, ilaahayna ha ka dhigtay u dambeysay, intii samaysana ilaahay ha ka jaasiyo. dhib aa dhacay, dhib aana dhici jirin ayaa dhacay. ilaaha waxaan ka baryaynaa dhibka noocaasi inuu naga qabto. ilaaha waxaan ka baryaynaa in Soomaali qalbigeeda isku soo duwo, inta xun ilaaha soo hanuuniyo, inta la duufsaday inay ku soo noqdaan Soomaali. Soomaali waa waddan nagu filan, waa waddan aad u barwaaqo badan, waa waddan very rich ah, hanti badan taalo, waa waddanka ugu badda mataqaana xeebta dheer. beeraan leenahay, webiyaan leenahay, macdanaan leenahay, wax badan oo ummad kale aanan haysanin ayaan haysanaa. annagaa isku filan, waxa naga soo kaxeeyey waddankeena waa dagaal sokeeyo. halkaanaan iskugu nimid, maantana waxaa jirta inay Soomaali meel kasta ay joogto inay kala daadsan tahay. Global Diaspora waxyaalaha loo sameeyey waxaa ka mid ah inay mideeyaan joogto si isugu xirbaan. aqoonyahanno ah caawa waxa ay ku lafagureen dib u dhiska waddanka, waxaa sidoo kale ka soo qayb galay aqoonyahanno aad u fara badan oo dhammaantoodba si habsami leh uga hadlay sida waddanka dib loogu dhisi lahaa, sida looga qayb qaadan lahaa taakulaynta iyo abaaraha waddanka ku habsaday, iyo gaar ahaan aanadii iyo dhibaatadii iyo qaraxii bari dhaweyd dhacay 14-kii bishii Oktoobar ay ku naf waayeen dad gaaraya ilaa iyo 300 qof, 500 qofna ay ku dhaawacmeen. marka runtii caawa waxaa halkan ka dhacay inaan la wada hadal la yeelano guddiga emergency-ga abaaraha Soomaaliya. run ahaantiina waxaan ka helnay contacts iyo maaragtay meel loo raaco si aan maaragtay anagana